in ay wax nagu taraan ayaan u jeednay. Waa haddee aniga haddee odayaalka waa badan yihiin kaligeeba hadda ka jooga in matoodiisto mutacallin oo meeshaan mutacallin ahaan oo inta joogaan iska ahay, laakiin wixii aan faray waa intaas. Waxaa hadda ay ku noolyihiin ay ku joogaan waaye cunto odayst horba wax sanadkaanma saaska waxba rooba mid aragtaa lagu kala goostay iska soo gatay is wax kale maayo foostadii lagada 110 shilin soomaali ah dadkii badigiisa intii taagolay ahaydna ay awoodi waysay inna ay iska cabto jilaa xoolihiin saas ay u jilceen dadkiina wax caafimaad la yidhaahdo aysan haysanin wax la yidhaahdo isbitaal iyo wax la yidhaahdo waxbarasho midna aan haysanin dadkii roobkiina saas ay ugu daaheen xoolihiina saas ay ugu le'aanayaan intaasaa nagu dhib ah marka waxaan codsanaynaa wixii hay-ada ah ama dareen binow aadanimo uu ku jiro inuu intaas wax nagala qabto intaasaan codsanaynaa haddaan ahay deegaankii buu qoosaa baahiyaha ugu daran ee deegaanka ka jira markay xoolaha baahdaan oo baad waayaan oy le-daan dadkana waa daba joogaa caafimaad iyo waxbarasho saddexdaasaa noogu daran baahiyaha noogu daran hadda dowladda iyo deeqbixiyayaasha in ay dadkaas la soo gaaraan gurmad si biyodhaamin iyo caafimaad iyo waxbarasho midna aan haysanin ay ula soo gaaraan intaasaan ka codsanayna wax gargaar oon ka helnay oo na soo gaaray iyo wax madax oo ka timid maanta noo bilow lagu mahadnaqaan aan ka codsanayna soo gaaray alxamdulilaahi waa ku mahadsannahay ilaahay yaa noo keenay alxamdulilaahi mahaddaas ilaahay iyo dadka noo imaaday waa ku mahadsannahay dowlad iyo shabaab dhexdeeda ku jirna intana shabaab markii hore nasoo joogay waa layska rafaadsanahay haddana dowladdii oo aan noo imaaday marka shabaab waxba na kuma haysanin waxaa dhan kuma hayna magiibi hadii kuna ma ogay wax macaawin ah ama daawo ah kuma haysanin hadda dowladda waxaa ka codsanaynaa in daawo iyo macaawin raashiin iyo daawo hadii ah kuran yahay gacanta inagu qabanto imaanta ka horba nooma imaamin ad maamulkeeda iyo baysaalaa kee jalay imaanta unbaa is aragnay wixii wadan shabaab sii joogayn waa ka baxay oo ma joog hadda waxaa noo muuqda aan u jeedna ma laha intiqdaas kale dowladda soomaa waa soo dhaweysanaynaa
إن داوى المعاون راشين إيو هذه كورة عيالل نرد البوا حبر إسكول واقصه أبار هذا ودين أبار هذا بخور ولا سكف عنا معجت أبغى سكت على مجاله بدوين إيش دون أجو تام دون جرني ولا سكت عنا أبار هذا هو سنة إلى هيك عندك هاي استوى حوالا هو أبار هو أسك جرنا لكن ده كارت هو أسك رونا مجاله حاب تطلع عرق المطر يومين أكتب هو هذا أول ما تروح كمان تبي أجرا هذا نلقى سنة طلع المطر خلا نلقى إن إسكول نولو فرو حبرشن إن معاوير راشين نولو كينا إن داوي نولو كينا دولد ودك إمادي إن عتاد عسيب عنا سودات دولد وحاق عسنين عيالك وحالك وعيال عيالك لإن أهديه قروية نولها بيقوم تورح